wararka laga helay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus u dhaxeeya al shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xooga dalka saaka waa bari hore uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan isla markaana saldhig ciidan ay kula hayeen ciidamada huwanta ah deegaanka Buurdaar oo 30 kilometir dhanka koonfur ka xiga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka waa barigi hore waxa weerar culus ku qaaday dagaalyahanka ka tirsan al shabaab laba gaari oo laga soo bixiyay walxa qarxa ayay al shabaab ku weerareen saldhigaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa gorgor ee xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka qaraxyada kadib waxaa labada dhinac dhex maray dagaal qaatay 30 daqiiqo waxaana isla markiiba halkaasii gurmad ahaan u soo gaaray ciidamada ka tirsan kuwa dawladda kuwaas oo ka ambabaxay magaalooyinka Buulaburde Baladweyne wararkii u dambeeyay waxay xaqiijinayaan in khasaaro lixaad leh uu soo kala gaaray dhinacyada saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka waan xiriir kala duwan la sameeyay waxayna wax xaqiijiyeen in la dilay in ka badan 18 dagaalyahan oo ka tirsan al shabaab oo ahaa kuwa weerarka ku qaaday deegaanka Buurdaar oo ka tirsan gobolka Hiiraan saldhig ciidana halka ay kula hayeen ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka afayeenka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Cali Xaashi Cabdi oo telefishinka Shabeelle wareysi gaar ah siiyay ayaa waxa uu sheegay in si buuxda ay u maamulayaan gacan ku haynta deegaanka lagu dagaalamay waxa uu beeniyay wararka sheegaya in al shabaab ay gudaha u galeen deegaankaas isla markaana ay furteen hub iyo gaadiid ay lahaayeen ciidamada xooga dalka gaar ahaan kuwa gorgor afayeenka oo si hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkaas lagu dilay 18 dagaalyahan oo ka tirsan al shabaab isagoo sheegay in dhinacooda uu jiro khasaare dhaawac ah bismillaahirrahmaanirrahiim marka hore waa mahadsantihiin idaacadda Shabeelle qoladan qawaarishka ayaa saakay subaxdii hore waxay isku dayeen inay soo weeraraan Buurdaar asiga yeeshay ciidamada geesiinta xooga dalka Soomaaliya ayaa ka hortagay oo dagaal lixaad ku qaaday waana la jabiyay oo mataqaana firxadkoodii waa sii socdaan waan gartay wararku waxay sheegayaan in al shabaab ay saldhiga weerareen isla markaana ay halka qaraxyo ka fuliyeen oo saldhiga ay qabsadeen warka ma jira taliye waxa ka jira malaha warkaas dagaalku waa dhacay meel u dhow waxa joogay ururka maaguutada shanaad ururka socdaa ururka ay ururkooda joogay oo baardheera ka yimid dagaal laba geesooda lagu qaaday waana la jabiyay wax ay mataqaana saldhig qabsadeen malaha haddana waxaa ku sugan aagagaas oo dhan iyo meeshii Buurdaar loo maaragtay ay weerarka dhumaasha lagu soo qaadeen ciidamada xooga dalka ayaa haddana ku sugan waayahay wararka sheegaya in ay al-shabaab gudaha u galeen saldhigga oo hub iyo gaadiid ay halkaa ka furteen waxba kama jira miyaad leedahay warkaas anigu ilaa hadda mataqaanaa ma hayo waa been meesha waa lagu dagaalay waana lagu laayay wayna mataqaanaa ay ka carareen oo ma ay joogaan dibba mataqaanaa loo baaciyo ma garatay waayahay khasaaraha dhinaca al-shabaab ee gaarsiiseen iyo kuwa idinkeedii soo gaaray maxaana la wadaagi kartaa afayeene wallaahi anaka ilaa iyo mataqaanaa dhaawac waa jira laakiin ayaka ilaa iyo 18 meelahaas loogaga dilay ma aragtay meeshiina anaka hadda ciidamada xooga dalka ku sugan xaaladda deegaankii bal hadda ka waran waa sidee xaaladda hadda ay la hadlaysid xaaladda deegaanka hadda waa degan tahay deegaanka xagga xaaladiisu waa degan tahay tan iyo markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la qaadi doono guluf dagaal oo ka dhana al-shabaab gobolada Hiiraan Galgaduud Shabeelaha dheexa waxaa si toos ah uga bilowday guluf dagaal oo ka dhana al-shabaab khubarada dhanka amniga ayaa aaminsan in al-shabaab deegaanada laga saaro ay mar kale ku soo celin karaan weerar rogaal celisa loogana baahan yahay saraakiisha iyo ciidamaduba inay feejignaan dheeraada galaan mar walba khadar cabdiraxmaan ibraahim shabeelle tv muqdisho